maanta xaasidnimadii adduunka waa laygu ximaynayaa kolba. Waxaa laygu leeyay dadka u sheekeynaya ka fadhiisa meesha. Alla xaasidsanayey xaasidsana mirir anoon ku jirinuba gam hibaa qabanku salaamaya saaxiibaday rashiidkayga caashiqa soo dhawaada. Yaa waxaan idiin idhi maanta sheefkayga halkaa ku jira Abubakar Barre, agaasimaha Universal TV qaybta Jabuuti, booskaygii weeyaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Rabadaan ciid mubaarak, Rabadaan waa la soo dhaafay, weli Rabadaanti baa igu qufun. Ciid mubaarak sheefkaygii. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, adigii xaaskaagaba iyo dhammaan faamiligaaga. Rashiid inaad arkay qaaliya, qofigu qaaliya oon jecelahay oo wanaagsan oo nasaba oo nasab gobeeda, aad baan u salaamayaa. Soo dhawow baan leeyahay Rashiidow, hibaaq cadday qurux badan indhadeeraley, aad baan ku salaamayaa xabiibti quruxay. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Dee bahalkii khadka ahaaba igu ximeeyay wuxuu ku leeyahay naayaha ka fadhiisa magaalada kolba yar markaa soo galaba gam alla xaasidsanayey. Waxaan maanta lifeka usoo galay inaan sigaara oo kashkiyo laabta kasoo goday inaan ugu hambalyeeyo wadankayga aan jecelahay Jabuuti. Jabuuti dhalaaliya, Jabuuti aad baan u jecelahay. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, waa sanad guuradii 40-aad ee kasoo wareegtay xornimada. Maasha Allah, waa wadan nabada oo intaasoo sanadoodba nabad iyo dadaal ku dhisan. Sidoo kalena maxaa la dad aad wanaagsan ay ku nool yihiin oo daanigaaba ka yimiba. Wanaaga filsan ay leedahay, aan isku camire filsan wanaageega ma aragteen unbaa de ka Jabuutina ku arkaysaan ma fahanti. Inaad arkay Maxamed Dheere Boqortooyo, dhal Boqortooyo, aad baan ku salaamayaa. Soo dhaweyn Adar Qaali. Sidoo kale haddana waxaan arkayaa inaad arkay Cabdirasaaq. Soo dhawaada hala soo hoobto alla isku soo yaaco yaa. Marka maxaa la dhahdaa asxaabay, salaantaas ayaan rabaa inaa layga guddoonsiiyo wadankayga qaaligan jecelahay Jabuuti. Oon aad iyo aad runtii u jecelahay. Maanta waa farxadoodii in lala qaybsado weeyaan toobkii calanka ahaana waan soo tashay, waan soo xidhan doonaa, waan u dabaaldegi doonaa. Inkastoonan arkin dee xaflad ka jirta meeshan deganahay, magaaladan deganahay, xaflad inkastoon lagu qabanayn, haddana waxaan isku dayayaa inaan helo maxaa la yidhaahdaaye meel aan aan kaga qayb qaadan karo. Maantana dee imkan waxaan usoo galay inaan ayagana si gaara ugu hambalyeeyo iyo ciidoo sidoo kale aan idin idhaahday idinkana ciid mubaarak, maadaamad asxaabtii tihiin, dad wanaagsan tihiin, dad nasaba tihiin, oon isjecelnahay, oon isku duubannahay, ma fahanteen asxaabay. Maxay hadhay yaa talo, maxaa dhiman maan dhameey, mise waxba hadhay. Jamaal Cabdillaahi Maxamed walaalo, su'aal aad i weydiisay ma arkayo, laakiin su'aashaad qabtid waad soo weydiin kartaa. Su'aasha naga jawaaban baan hadda u jeeda. Xaas baa tahay buu yidhi. Su'aashaas waa su'aal personal ah oon kaga jawaabi karo. Dhulka loogu talagalay inaad si gaara layskula hadlo, imika meeshan waa biblig, dadka asxaabta inaan salaamo, oon ismaaweelino, oon isla sheekaysano, oon wadankayga u hambalyeeyo Jabuutideeda qaaliga ah, aan jecelahay inaan u hambalyeeyo. Umaan lifeka usoo galay, umaan soo gelin adeer inaan ka sheekeeyo inaan xaas ahayeen kale, ma fahantay in adeero quruxo. Marka waad ka raali noqon kartaa taas iyada ah, waayo jawaab kaama siin karo. Message ahaan baad igu weydiin kartaa wixii su'aalo personal aad qabtaan, inkastoona bay ahayn baa su'aal laisweydiiyaba. Hay asxaabay, maxaa leedihin warka soo daayid haas Jabuuti aan jac idinkaga siiya. Jac wahabka ilaan Rabadaan imika way baxday. Yaa Rabadaan way baxdayey. Marka waa inaa wahabka layska duuliyo, laysmaaweeliyo, laysma dadaaliyo. Yaa wallahi waa sidaas sheekadu, sheeko ma dhayara. Jabuuti bay ka shidan tahay. Waxaan ka yaabaa anu sidoo kalena dad waxaa jira iskeer xaasidiin ma ogtahay. Adigoo halkaa live soo yara fadhiyo sheeko ku jiraun bay gam soo gelayaan, markaasay kaa jiidhayaan. Waxaan leeyahay dadka isoo wacaya ee raba inay iga jiidhaan,
دي هدي دان ربين صاحبنا لينكو هودا لينكا قادا دار هايغا تشيرين اي دايد يعني ذكر راح يستي حتشا لايفون بيقو اركيان ويسوق ليان بشرررررر سيدي شنو دا ما نعرف هذا مرة كقارن ذي وي الدنيا بلاش هيا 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 ورك على الصوت داي على الصوت داي محالقوها يا ماشي محالقوها يا تشبوتي تشبوتي محالقوها يا على الصوت داي ورك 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 أنا هاس بندش ده يا تشبوتي حد جها جيس كهاس تحسن هذا شو على هموكت واي مالي رب ضن ربع أيك هلا يعني تعبنا يعني مركز إن سيدا درتيد بن آد وقولش على هاي ما توا فرحات ده يدي هن لقد هن لا محل هن لا لا هن لا لا دبال دقو أصحاب ترير محل يا رهضاي أصحاب تماركتين محاها يا نرت ها أصحاب الصومالي كسو تشيدكو الصومال لان كسو تشيدكو تشوب لان كسو تشيدكو بود لان كسو تشيدكو تشيكتشيكا كسو تشيد ما توا مانتي تشيبوتي صاحب يلا اسكت شيرين وأنا على السلف فرحة قف والباع قف قد كلا وين ولا فرحة أنا على السكح حاسد ماها يا وأنا على السلق أصل هذي كلا الحاسد وعرفت حتى الحاسد لا يفلح أبدا شبوتي شبوتي الحاسد لا يفلح أبدا بلدي شبوتي هانا على ها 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 سعدية وارنتي ده وولا ليه Just your photo, my dear girl. Just for you.
telefoon muhiim ay soo galay oonan ku jiri kari waayay in aad baan ugu xumahay heestina inaga jiraan yaa heestina waa tan hajiro calankani hajiro calankeenani hajiro hajiro calankani hajiro calankeenani hajiro shalil baa ku barye cadowgeenuna hajiro Chabutai, chabutai, allow kuda, hele chabutai, allow kuda. Maatu wa farxad deedi wa calan kayagi wa dabaalde geegi. Asxaabta inta ka maqnayd ay imi ka soo gashay. En waxaan leeyahay de farxad ana laga hanala hanala hanagala bakhaylina han baliyada iyo farxada la takununa hasidin. Hasidin ha noqonina saaxiibayaal. dadkina way yaacen soo noqda madaxan jirjira dhigeen danteena ka tiirsanaasxaabey waxaan idin leeyahay dadkan cararaya markii hore marka saa usoo gala lifeka waxaa la islaatalo filsa maxay ka sheekeysaa shan boqol oo qofa soo yaacay markan heesiyay jabuutan ka hadlayna way dib u kala yaacan waa maxay wayna sidii xaasidiin ha noqonina waa inaad farxadda kala qayb qaadataan dadkiina waa inaad la xustaan maalintooda haddii kale horumar laguma gaaro soomaali horta waxay horumar u gaari laaday waa ayagaa isku maqan moogtahay markaa naga joojiya hana xaasidina ha naga jiirina dadka ha ka jiirina yaa marka asxaabey marka maxaad leedihiin warka soo daaya warka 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 ha laygu soo shido waata heesti calankan idiin saaraya asxaabey dhegaysta heesti calanka tibiti calanka waa inaa la sara saca waa inaad istaagtaan
كلي دي اسلام ميو مشحرد كو فيعني لكن سين تنكري وان مشحرد ردي وكاس هستي علن كجبوتي اني نو شدي الحمد لله رب العالمين ما توالد بالدغيا ولا فرحيا ولا عيديا وعيديدي وين عيديدي ما عيدي شلي طالي وعيدي مسلمين تاوردن ما فهمتين عيدن ما تن وعيدي جبوتي ساول السعده يا اصحاب هموغانينا هاكا مغنان نيم كان هاس كلاوحان اندي كتورا يا جبوتي ما انت جبوتي بيكا الشدان تاي انتي كحنو ويكا يا عيانا وردد هاكا عان انتي كفرح سنها صودة وادان دي واسلاس يا يا ما انت لكن ارتا اصحابي وربا ندين شيئا يا دي وربا ندين هايا وركا ندين هايا وحويان اصحابتي اول كرا واحد سكي تشري فيسبوك وحاو كتشري اصحابي رو كيرا والوالان وموقتا كيرا دعصن مركز أنا ها ما حي ولا هلا وأكو شدة لايف ككبح ما حي قاربة بلاي وح كل سكان كاسو قرة قاربة سكع تمي لكن ما تك فيسبوك واكلين أنت مسج شنو جوجا جدا ولا عمان مرجع عايقان جدا وح يدك زي شرتو لي رحمة دي رمضان تا رحمة دي رمضان تا يدك زي شرتو أتنا هستكلا
sidaa sheekadu waa sheeko dhamaatay asxaabey saasi sheekadu ku dhantahay jabuuti waa taas calanki waa kaas wax kastaba waa kaas sidii loo baahnaa waa sidaas ma faantan ya asxaab ya asxaab ya asxaab soo sidaas ma hadee haha hambalyadu maantaa socotaa la fariidsanaa dadkaygu way fariidsanayee ilaahay oo asxaabta facebook ay ugu jirta daa aamiin ilaahay oo intay following garaynaysa daa aamiin ilaahay oo caafimaad sii aamiin ilaahay oo wax kastaba qof kastoo halkan ku jira niyadiisa wuxuu ku hayaa si waayo aniga ducadeedana waa la aqbalaa ma ogtahay tiyaro iska shabaaban ahay oo maxaa la idhaahdaaye iska qalbi wanaagsan aan isku kiin ammaanee ma fahantin markaa ducada toos bay ugu idinku dhacaysaa ilaahay jannatulfarduusaha inagu kulansiiya dhammaanteenba kowde waxaa jira fanaankeena abdidoon ciise xasan oo ah fanaan reer jabuutiya oo dadka reer somaliland iyo dadka reer soomaaliya gebida dadka meelaha soomaalida joogta o dhan laga wada yaqaano iyo wadamada soomaalida oo dhan waxa weeyaan waxaa la yidhaha abtidoon ciise xasan wuxuu ku soo baxay heestii loodhan jiray geelaana dhaqan dadkuna waxay wada yaqaanaan geelaana dhaqan ma fahanteen geel aan la dhaqan weyaan ma garateen marka heestii waxaa jirta jabuuti usoo qaaday inkastoona heestii oo dhan aan hayn in yaroo qadar xayeysiina uu facebookiisa soo dhigay ayaan dhegaystay intiibaan aada u jeclaadoon la dhacay bal ereyada in yari la dhegaysta saaxiibayaal idinkoo raaliya aad baan u mahadsan tihiin qalbiga qalbiga jabuuti ay markuu intaar baan jecelaan welibana weyne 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 waa lga xama salaylaha heestaas waa heesi aada macaan inkastay tahay hees cusub oo u dhowaan daawaha kasoo qaada weliba noogu talagala heesta afartanguurada maalinta calanka jabuuti afartan sannadood bay iminka jirtaa maasha allah
ilaahay intaa iyo inka badan ba inay sii jirtaan weydiisanaynaa oy welibana welibana nabadaas iyo maanta alxamdulillaah horta jabuut waxa kaliya aan ku faanayno oon haysano waxa weeyaa nabad iyo farxad ma garateen maanta meelo badan maanta nabadaasi ka jireen ilaahay intaana nabadda haysana ilaahay siiyo waxa ugu muhiimsan maanta adduunka oo aan xusi karaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaa nabad meeshay nabadi ka jirto waa meel ay farxadi ka jirto ma garateen marka asxaabe ilaahay inta dhibaatadu haysato dhibaatada ha ka dulqaado san horeba ugu duceeyay intay maxaa la idhaahday nabad haysanin ee dagaalada ku jirta wadamada dagaaladu ka jiraan ilaahay haka maxaa la idhaahday ha ka dulqaado anigana ii soo duceeyad asxaabe kolley inay yarbanaho muraadadeedu iska badayn moogtahay muraado badan baan leeyahay waxyaaba badan baa nolosha ka rajeynaya aan ka damacsanahay de ilaahay intaa waan baryaa an ducaysta ma garata ilaahayna dow iga aqbala horta inta badan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aniska yaya heesahayga waxaaska jirlaagin haddana waa ilaahay ilaahay waan jecelahay isaguna i jecel yahay marka asxaabay waxaan idin leeyahay waxaana dee horta qof kastaaba marxalad buu soo maraa waana wax laga gudbo ugu dambeyntii marxaladaasi waanan ka gudbi doona hadduu ilaahay idhaahdo marka asxaabay waxaan idin leeyahay mataqaanaante waxaan idin leeyahay guul iyo gabanimaan isku ognahay insha allah kulli caam wa antum bikhayr amiin inshaallah inshaallah qof walba quluubtiisa wuxuu ku haya ilaahay ha siiyo anigu kolley waxyaaba badan baan rajaynayaa sanadka maanta oo aan ilaahay ka barayaa oo igu horeyso hooyaday macaan oon adduunka ugu jecelahay hooyaday sahra koosaar ibraahim ilaahay hay daaye ilaahay intaana hooyooyinka haysana ilaahay ha u naxariisto ay ka dhinteen hooyooyinkood ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo anigana hooyaday macaan ilaahay hay daayo caafimaadkii cimri dhar ha siiyo sidoo kale walaalahay iyo sidoo kale aabahayga adduunkaan ugu jecelahay oo isaguna marxalad yar xanuunsanaya xanuunkana ilaahay inuu ka dulqaado igu soo duceeya asxaabay kolley ducada qofka qof lagu jiro allahu yaclam ma ogtahay haddaad ducaysaan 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 ma garateen aakhiratanka waa la aqbalayaa ma fahanteen ilaahay wuxuu yihi anigu mar kastaba meeshii man idin taaganahay dadkaygdee dadka ummaddu ayagaa kolna ilaahay ka fogaada kolna usoo dhawaada ma ogtahay marka inagunbaa ka fogaana oo kolna u dhawaana laakiin ilaahay marnaba inagama fogaado alxamdulillah ilaahay waan jecelnahay subxaana allah subxaana watacaala asxaabay de kolley waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho baa la yidhi moogta sheekada hadalka haddaad wadid wadidna meel khaldan baa dhadoola kula maraya ma fahantiin soo markaa waxaan usoo galay muhiimadda ugu weyn aan usoo galay waxay ahayd inaan wadankayga jabuuti aan u hambalyeeyo waayo waa maalintii farxaddeenii waa maalintii calankayga waa maalintii xornimada aan qaadanay waa maalintii gumaysiga faransiiska aan ka badbaadnay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta wadankayga nabad baa lagu jiifaa nabad baad ku dullugeynaysaa nabad baad ku dhex soconaysaa xilligay doonta ha ahaato iyo saacadday doonta ha ahaato laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhibaatoon qabnaa ma jirto dadkayaga iyo ilaahay wixii da dhibaataysana ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado waan usoo ducaynaynaa waan idin salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulante iyo is arag dambe oo xiisa leh haa sidaas iyo is arag dambe xiisa leh asxaabta halkan joogta maanta dee dadkii xumaa ma jiraanay oo faraxsanahay saaxiibo waxaa ugu faraxsanay ma taqaanaan halkan waxaaban ka arkayaa un ammaan socoto iyo dad wada wanaagsan iyo yaa laakiinse dee waraan idin siiyo asxaabay an waxaan si rabada anti dadku sodon ka ceshay soomanaayeen baa qalbiyadooda cadcab ka dhigtay moogtahay xataa intii xumad baa wanaagsanaaday marka waan u ducaynaynaa inta kale iyaguna luuqyada ku jira ee iska yaraa dhibaataysana in ilaahay caafiyo waa xanuunka keera saara guudhe walaalka wallahi waa fani dadka dad wada wanaagsan qof waliba dadku waa dad maxaa la idhaahdaaye dhowaan baan insha allah jaamacadda maxaa la idhahdaaye markaan kasoo qalinjabiye ma aragta markaasan barnaamijyo fiican idin soo diyaarin doonaa markaan wariye international noqdo mafahanti saaxiibayaal imika wariye yara iska loo galo ya soomaaliya keliya u warramaysan ahaay laakiinse waxaan doonayaa insha allah inaan noqdo bisinka mid adduunka o dhan ba waranta oo cid kasta waranta oo cid kastaba ka qoslisaa ma fahantin luuqadaana waa inaan barto
gudi markaas saxaabay waan faraxsanahay maanta alxamdulillah habi baan ahay wax iga dhiman ma jirto waxaan idiigu soo ducaysan saaxiibayaal inuu mar uun aniga iyo reerkayga ilaahay isku kaay soo celiyo waayo waa waxa keliya iigu muhiimsan sanadka maanta ee qalbigayga ku jira ee iigu weyn ma fahanteen saaxiibayaal idinkana waxaan idiin rajaynayaa inuu muraadkiino macaasi lahayn ilaahay idin siiyo dewaakaas waan idin dhukanayaa jacayl badan iyo kalgacal badan iyo wanaag badan baynu isku ognahay asxaab bay bay.